madaxweynaha horta sifa sharcima u leeyahay inuu ka joojin karo awooddiisaba, xataa duusan waqtigiis ka dhammaaninbo, waqtigiis xataa ha lahaado, xafiiska ha fadhiyo. Meeshan waxaa jiro saddex awood ayaa taallo oo ah golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waa saddexda tiir ee dowliga aan ku dhisannahay, midba midka kale uu ka madax bannaan yahay. Madaxweynihii ayaa kor joogo, ah ilaaliyihii sharciga, waxaa la yidhi dastuurkaasu ayuu ilaalinayaa. Saddexdan golo waxay kasoo dhammaada ayuu ansixinayaa. Haddii qaldiyan wuxuu leeyay dib ha loogu noqdo. Madaxweynaha qofna ma magacaabi karo, wasiir ma magacaabi karo, taliye ma magacaabi karo, xil qof kama qaadi karo. Ujeedkiisu wuxuu yahay hal jaanis keliya oo keliya ayuu leeyahay. Halkiis jaanis waxaa weeyaan marka uu soo xulanayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waa tahay ayuu leeyahay. Waa tahay gabagabadii ayaan kusii dhownahay wareysigan caawa ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka hadda waa soconayaa, xaaladiisu oo ka waaye. Marka markii aad qiimeyn ku samaysid qaabka ay haatan wax u socdaan doorashooyinka gudiidil, waxaa jira markaas buuqa dhashay oo ra-iisul wasaaraha kala diray 7 xubnood, sidoo kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii markaasi gudiga doorashooyinka ciro. Golaha watashi qaran maxay ka yeeli doonaa isleeda? Liban walaal, haddaan kuu sheego horta sidiisaba, haddii fal dembi dhaco oo guddiga khilaafaadka iyo gudiyadan iyo gudoomiyahooda oo dembi fal dhacay, de xilkii laga qaado waa waajib, waayo waxay duudsiyeen dad muwaadiniin soomaaliyeed xuquuqdoodii, waxay hareer mareen shuruucdii lagu heshiiyey, waxay hareer mareen dastuur qof kastoo muwaadin soomaaliyeed xaq inuu leeyahay in la dooran karo, inuu wax dooran karo. Tiyaa la maray dad gooniya keensadeen, ayagaa doortay, ayagaa ansixiyey, iyadoona la jawaab jirin, iyadoona waxbana jirin, see doonaana ugu tunteen. De waxay noqdeen garsooriyaal runtii cadaalad darre sameeyey. Taana waa in lala xisaabtamaa, ma aha keliya in xilka laga qaado, waa in lagu maxkamadeeyaa. Dhibaatada ay gaarsiiyeen iyo dalka qalqalka ay geliyeen ayagaa horseeday, waayo markii horaaba qorshe la dejiyey, markii horaaba qorshe la sameystay, markii horaaba wuxuu ahaaba qorshe oo plan ah. Wixii oo soo qaldama idig inaad xalaalaysaan, wixii aan rabno inaad noo codaysaan, wixii aan rabno waa waxaa la yidhahdaa brigada mafio. Mafio waa organized crime, sida silsilad isku xiran oo laysku soo xiray. haddaad fiiris gudoomiyihii golaha shacabka maxamed cusmaan jabaari waa tii la eriyey maalin cad, xuquuqdiisa la duudsiiyey, nin kale la keensaday maalin cad, ayaa ra-iisul wasaare 7 laga qaado, ra-iisul wasaaraa la keen, maxkamaddii sare ayuu qof geystay, taliyaasha ciidamada asaa magacaawday, guddigan asaa soo magacaawday. yaa la xisaabtamaa, yaa xisaabayo, su-aasha meesha taallo. maxay dhihi jirtay anigaa daangeysanayo dubanayo miya sheekadii oo maamacada aan jirtay? waxaa ka wadaa micnaheeda wax walbo dhan asaa samaystay, qorshihii ujeedkan uu yahay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaada isagu kusoo noqon lahay. dalkii kama uusan fikirin waxa ka dhalanaya dhibaato, kama uusan fikirin maslaxaddii guud ee dalka, kama uusan fikirin muwaadanka xuquuqda uu leeyahay. de waxaa la rabaa waxyaalo wax walba waxa ugu muhiimsan in la fiiriyo maxaa maslaxadda guud ay u tahay ummadda soomaaliyeed. hadda waad aragtay iyadoo taas la joogo ayaa maalin cad waxaa la weeraray xafiiskii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, ciidan lagu daaday, gurigiisa la qoryo la dul fuulay. xaggee wey waa isla madaxtooyada dhexdeeda dalka, xaguu wadaa isla hadda jahwareer? ilaa maanta xilligan la taagayaan dalkii meel loo jeeyay male, caalamka way yaaban yihiin. dalkii xataa investment dadka dhaqaalaha gelin lahay, dalkii dadka imaan lahay, dadka dibadaha ka imaan lahay, wadanka abni ma helayeen. xaalad walba dagaal dhici karo. duraataa waa tay ogeed oo laga badbaado badbaar qaran ayaanta hore ed badbaado qaar dalkii xaggee loo jeeynayaa? nin baa maslaxaddiis keliya ka dhex arkayo meeshii uu rabo, ma fiirinayo maxaa xal u ah ummadda soomaaliyeed, maxaa xal u ah dalkan loogu badbaadi karaa, maxaa xal u ah qori isku dhiibka oo shalay adiga lagugu sharfay, oo labada madaxweyne garbaha kaa taagnaayeen, xilka kugu wareejiyeen adoo waddanka bil keliya joogo. intii uu xafiiska 4 xasan sheekh maxamuud uu fadhiyeyna maalin walba waxbuu ka sheegayay, maalin walba wuxuu rabo ku hadlayay, hal maalin qof wax la hadla ma jiro. xasan sheekh oo fadhiya waxaa la yidhi, xasan sheekh gabar baan ku siinayna waddanka nooga tag, iska bax, wax walbaa la dhahayay, qof dhib looguma qabin. haddana waxaa la yidhi adiga waa iga fikir duban tahay, dadkaad aragtaa la leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur, waxaad aragtaa ummadda lagu baabiiyey, gabar baa la dilay, xuquuqdeeda la duudsiiyey,
dadka lagu soo eeday waa la dilacsiiyey haddaan tiri inta oo keliyaba isaga lagu soo eedeyna madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday lama soo koobi karo dee dastuurkan waxaa la yidhi adiga madaxweynaha wuxuu yahay ilaaliyaha sharciga ninka ugu sareeya dalka inuu ilaaliyo dastuurkii hadduu isaga waxaa sameynayo isla dastuurka adina wuxuu leeyahy hadduu madaxweynaha jamhuuriyadda qodob ka mid ah dastuur uu jebiyo dee waa la dacweynayaa maxkamad baa la saarayaa xilkaa laga qaadayaa yaa waxaa sameynayo hay-adihii ka saqeynaya oo ka sameynaya waxaas oo dhan uu damiyo guddoomiyihii baarlamaanka asaa keensaday xeraaliyii guud asaa keensaday maxkamaddii sare asaa keensaday ra-iisul wasaarihii asaa keensaday taliyaasha ciidamada asaa keensaday de asaa loo shaqeynaya wuxuu doono se kubad meeshuu doono u laadaya dalkii iyo dadkii marba meel baa habeenkii xilada markii la gaara warqad lasoo ridaya waxaasaa layidhi markaasaa ummadda dhan dalka dhan qalqal galaya taa ma suurtoobeyso wax caqliga galayna ma aha ummadda soomaaliyeed ciidamadii oo loogu talagalay dalka iyo dadka inay difaacaan ayaa shacabka loo adeegsanayaa ciidamadii loogu talagalay inay ummadda maslaxadooda joojiye ka shaqeeyaan ayaa cabsilgelin la sameynayaa cidii la rabo lagu handadayaa dhuusamare waxaad aragtaa diyaarada lagu qaadaya oo lasoo duqeynaya madaafiic lagu garaacaya jubbaland waa tii aragta waxa ka dhacay baydhab waxa ka dhacay waad aragteen xamar waxa ka dhacay waa aragteen puntland waxa ka dhacay waa aragteen inaan ilmo dayaano xagguu wadaa dalka ilaa intaas aaleeya iska bax iska bax keliya ma aha waa in lala xisaabtamaa taana ma suurtoobeyso war dalkii hadda waxaa dhacday waddan oo south america la yidhaahdo madaxweyne ayaa 14 sano kadib ayaa la ogaaday inuu waalnaay dalkii iyo dadkii dhanoo qasay kadibaa la ogaaday maalinta kow ummadda ma nasan ma hargelin dee hadda 5 sanaa dhibaato ii taagan tahay waa 5 sanoo taagan nin muwaadan soomaaliyeed oo dhahay aniga muwaadan soomaaliyeed sarkaal baan ahay diyaarad in la saaraa loo dhiibo etoobiya badihii iyo dalki badiheeniyo dhan waxaa la yidhi etoobiya loo soo saxiixay ciidamo dhowr 9,000 oo gaaray oo dhallinyaro soomaaliyeed ayaa ilaa hadda meel jaan cirib meel ay dhigeen aan la garanaynin haddaan dhan waa wadaya caawo dhan ma dhammaanayso khaladaadka la sameeyey dee taa mara waxaa la rabaa maslaxa guud in la fiiriyo dalka yaa badbaadin kara this time badbaaduu dalku u baahan yahay nin walba muwaadan soomaaliyeed xaq buu ku leeyahay inuu qayb ka noqdo wax ka badbaadiyo